بسم الله الرحمن الرحيم كلمتها بوندا وريال هلكن وربسي نيوز وحاد كسو دواتان خضبضا وقدر كراني وراركا ندين هنانا وحاكمدا حكومة الصومالي لان وركا سو سارتي ورر شيقيا إن قعنت الدولد وأي كبحصدين تتقبع عابغ كوفيد سقال يطبن مدحويني وري الدولد يكمل قاركا حيد وكباقي إن أن لسياسة دينين حكمين تعابغ كوفيد سقال يطبن قرح قسار جيستي وكدع عاي مقالة مقدشة يوراركي وقدم بي قرح حاسل لحريرا يعني دين سو قد بندن حنتاسو حي أحيان قضبضا ودور كروني وراركا رابسين يوسان دين هن نقر ويهو فافاسان ينو أنبقادي دونه دي إبوينو وقدرو صاحب دقيمها بضنو حاني دي قعد سنين ناينا سبسكرايب كاد نو سارتان وأتكمل نقطة دتك كحران وراركا يوربحنا ذا حد يجرين كسوبة هنا شبكة دا وراركا عربسيا نيوز مركان قدر هذه قبل شدة وقتها المعمل هذه جدا كسوبة كسو كردي سي شركة ده هجان كوا شركة ده الصعود على كجيجا إبريا قلبات سنة كني عصوب إلا بدو كون يلا باتانكا شركة ده إبريا قلبات ويهربك شعب ككود كان جيجو قبرتين سفر راحلة adey ku fan iyo sidoo kale amaana lagu kalsoon yahay marka la kulan haboon saaxiibyal daawad yaal inu ku bilaawno wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland ayaa ka hadashay wararka sheegaya in dad laga helay xanuunka dunida ku faafay ee covid 19 ay ka baxsadeen gacanta dawladda taasina ay qatar ku tahay caafimaadka guud ahaan bulshada Soomaaliland shalay ayaa waxaa soo baxay warar kala duwan oo sheegay in xubno kamid ah dadka laga helay xanuunka COVID-19 ay ka baxsadeen gacanta dawladda warkaasi oo bulshada dhexdeeda aad ugu faafay isla markaana dhaliyay warwar badan maadaama ay arintaasi ay sababi karto qatar weyn oo dhinaca caafimaadka ah oo ay wajahayaan bulshada wasaaradda caafimaadka horumarinta xukuumadda Soomaaliland oo wargeyska geeska Afrika uu wax uu ka weydiiyey waxa ka jira warkan ayaa sheegay in xubno kamid ah dadkii qaba xanuunka COVID-19 ay ka baxsadeen waxa ay ku jawaabeen way sheegeen in aan jirin dad xanuunka qaba oo baxsaday balse ay yihiin dad uu horey ugu dhacay oo uu ka sii baxay xanuunka iyagoona kula taliyay in guryahooda isku daryeelaan xiriirna xiriir joogtana ay la soo sameeyaan wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Soomaaliland sidoo kale wasaaraddu waxa ay dhinaca kale ay sheegtay dadkan in ay ahaayeen kuwo hore dalka dib ugu soo laabtay oo imikan aan laga helin wax calaamad oo muujinaya in ay qabaan xanuunka faafaya ee COVID-19 wasaaradda horumarinta caafimaadka xukuumadda Soomaaliland ma aysan xusin tirada dadka ay sheegeen in ay kula taliyeen in guryahooda isku daryeelaan laakiin warar soo baxay ayaa sheegaya in yihiin laba kamid ah saddexdii qof ee shalay uun la shaaciyay in xanuunkan ay qabaan madaxweyni hore ee dawladda ku meel gaarka ahayd Sheikh Shariif Sheikh Ahmed imikan ah gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa ka digay xaaladda caafimaad darii ee ka dhalan karta caabuqa sii faafaya COVID-19 waxa uu madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dawlad goboleedyada dalka ugu baaqay in qorshe cad oo muuqda ay ka yeeshaan sidii ay u xakameyn lahaayeen caabuqaasi waxa uu naxariistii janna ee buu u weydiiyey dadkii u geeriyooday xanuunkan kuwa iminkan la ildaran waxa uu u rajeeyay Sheikh Shariif Sheikh Ahmed inay ka bogsadaan sida ugu dhaqsiyaha badan madaxweynihii hore ee dawladda ku meel gaarka ahayd waxa uu hoosta u ka xariiqay in muhiim ay tahay in aan la siyaasadeenin ka hortagista caabuqa COVID-19 cudurkan koronaha ilaahay subxaanahu wa ta'aala marka hore waxaan ka baryaynaa inuu ummada ka dulqaado intii ku dhimatay ilaahay u naxariisto inta u jiiftana ilaahay u caafiyo ummadana ilaahay ka badbaadiyo waxa ugu horeeya waxa waaye astaghfaar iyo alla bari iyo ducooyinka nabiga sallallahu calayhi wasalam laga wariyey oo mawruuska in la badiyo tan isu dardaarmayna kubaa taas waaye marka waxaa jira talooyin ku aadan arrimahaas oo madashu ay u soo jeedinayso qaybo kala duwan sida dowladda ganacsatada
شعبك جودهان إيو بيش عالمك مد أوجه رئيس حواي دولة إن كرو قادو دلال كذا كو آدن جوجينتا فافتانكا عذر كان إيو لتعالي ده عذر كان تدكو أكو دعي سيدا إن لهلو قلب كي بارستا إيو دووين كلو باعناي إيو وحيابيه اللوغو هرتقاي لو إكمديهين دووين كلو استعمال نضاقه دولة دو إن إسكود بردو فكرك إيو أركتدا إيو أود شعبك سي اللوغو هرتقو أرمهان إن أي لو داكتو معلومات كنبتا أكو سابسان عضوكان فافتان كيسة إني لو ذات وحاول أكته إن جهة ورير بضان أكجره معلومات ككو آدان عضوكان إن ذاتك عضوكان أو كدعو إن لهلو ميلا قاره لغو دوويو أو إيسان نغان إنكارية إن لكارانتيلو أو لغرد حبيحي بلشادة أي هلان دوويين كي أباحنايان سيداسو kale in canshuuraf loo sameeyo waxyaabaha daruuriga ah sida raashinka dawooyinka iyo shidaalka talooyinka ku aadan aan islaanahay waa muhiim inay qaataan ganacsatada waxa kamid ayagana in la daryeelo loona weeciyo kharashaadkii ku bixi jiray iyo masaarifti xajka iyo umrada sidaas oo kale zakooyinkii in loo weeciyo dadka dhibaateysan noloshooda saameynta uu ku yeelanayo cudurkan sida dadka shaqaalaha ah ee laga yaabo inay shaqadii aadi waayaan iyo dadka danyarta dhamaantood gaar ahaan barakacayaasha sidaas oo kale in la keeno waxyaabaha daruuriga asan sheeg in sidaas oo kale dawooyinka oo looga hortago waxa la socotay inay maalinta ka dambeysa ay sii qaaloobayaan ganacsatadu inay waajib isi saaraan inay naqdaan wax mutawaafir ah oo la heli karo oo suuqa yaalla inay naqdaan waxaa jira talooyin ku aadan dhaqaatiirta Soomaaliyeed meel joogaanba ayaguna inay ka qayb qaataan kor u qaadida wacyiga dadka iyo fahamka dhabta ah cudurkan iyo sida loogu hortegi karo iyo sida loogu bogsan karo waxaan la wada soconaa in kala aragti duwanaasho badan ay jirto arintaasna waxay qayb ka qaadanaysaa cudurku inuusan joogsanin inuu sii fido ayay qayb ka qaadanaysaa iyo dhaqaatiirtu inay qorsheeyaan oo qoondeeyaan dhaqaatiir u taagan hawshaas ama ha noqoto wacyigelinta iyo la socodsiinta xaqiiqada cudurkan iyo faafitaankiisa ama ha noqoto daweynta dadka qadiyadan waa qadiyad dadka Soomaaliyeed ama ummada Soomaaliyeed amaan taabanaysa marka cid walba oo qayb ka geysan karto dhaqaatiirta ay ugu horeeyaan iyo sidaan soo sheegnay ganacsatada dawladda iyo qaybaha kale bulshada ee waxtarka ah ama codkooda la maqlaayo inay dhamaantood u waajahaan si midaysan sidaas oo kale waxaa jira talooyin ku aadan beesha caalamka oo madasho ay soo jeedinayso ah in la helo agabkii loo baahnaa sida agabka baarista dawooyinka ka hortaga iyo dawooyinka kaalmeynaya qofku inuu bogsoodo in loo helo dhaqaale maxaa yeelay waxaa la socotiin cuduradan oo kale waxay saameyn ku yeeshaan si xoogan dhaqaalaha faahin dheeraad ayaa waxay ka soo baxayaan qarax ka dhacay wadada Jamhuuriya ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir qarax ayaa ahaa mina dhulka lagu aaso waxaana la sheegay in lal damacsana gaari Cabdibilaah oo ay saarnaayeen ciidamada ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed kuwaas oo la sheegay inay galbinayeen sarkaal ka tirsan ciidamada militariga dowladda Soomaaliya waxaa uu dhacay qarax markii gaari Cabdibilaah ahaa uu ka gudbay goobta lagu aasay minada qaraxa ayaa geystay khasaare kala duwan waxaana ka mid ah dad saarnaa mootooyin waxyeello ay ka soo gaartay
ciidamada amaanka dawladda Soomaaliya ayaa gaaray goobta uu qarxa uu ka dhacay waxaana halkaasii ay ka sameeyeen hawlgal sawir laga soo qaaday goobta qarxa uu ka dhacay ayaana muujinayay burbur baahsan oo qarxa uu sababay ilaa hadda ma jirto wax waraa oo ka soo baxay adaha dawladda federaalka Soomaaliya ku aadan qarxa ka dhacay magaalada Muqdisho dhinaca kalena ururka Al-Shabaab ayaanan wali sheegan mas'uuliyadda qarxan